الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى وحن هل كان إلى أنك يسكسوا جيدنا وما تنك قادرنا عشر كنة الضماد وإسلا جبتر فايفة جبتر فايفة أورغانيك ميستري أيان أقولي كجر عشر كنة شراط وحاو كهد الله وحل جراده الكول فاملي قال يراده عشر كنة الضماد وحاو كهد الله وحل حي آل الكول اسمه كان gudahan marka objective fiska aan alcoholka uga hadli doono hadii aan leeyahay main objective fiska marka aan alcoholka aan dhameyno insha Allah ta'ala rabno in laga jawaabo ardaydu gartaaneen waxaan wayan to describe the properties of alcohols staamaha alcoholka in la describe garan karo sidoo kale identify alcohol as organic vessel container organic carbon container oh ama hydroxyl group a functional kan sidoo kale to describe two methods producing ethanol labada hab ee ethanol lagu soo saaray inaan describe garay sidoo kale objective kale oo raayay in la yaqaan waxa kamid ah ama la garan karo ama la rabo in laga jawaabo in la qoro to write the names molecular formula display formula structural formula skeletal formula of the first 10 alcohols tobanka alcohol tobanka compound ugu horeeya alcohols sidoo kale waxaan eegaynaa wax la yiraahdo classification of alcohols iyo naming of alcohols adeenayn okay alcohol aan dhexgo waa maxay alcohol alcohol waa organic family waa organic family ama homologous series inta waa oran karnaa containing hydroxyl group hydroxyl ma containing with hydroxyl group hydroxyl group hydroxyl group waa maxay waa OH OH taas lagu yaqaan organic family oo hadhaas marka waa functional group kisa waa family familyada kala looga saar karo ama looga soo cin karo waa maxay oo hadhaas looga soo cin oo hadhaas uu gaar u leeyahay oo qoysaska kala male isaga ayaa gaar well done sidoo kale functional group kisa waxa way waa islaayad functional group of alcohols waa oh functional group kisa waxa loo qoray isma waa maxay hydroxyl group ka baa loo yaqaan general formula leeyahay dhawma laga series of alcohols waa fi general form general formula soo maxay waa C7N C7N H27 plus 1 OH that's the general formula ee wadaagaana gabi ahaanba families kale yiraahdo alcohols general formula ee wadaagaana fiiri waxa ugu simbilsan oo ugu yar waxa la yiraahdo methanol isa nool baa ugu simbilsan oo wad baa socota waxa ku xiga ethanol oo wad baa socota waxa ku xiga bromba bromonon ayana oo wad baa marka oo hoosta soo maxay functional group by determine garanis dhamaan alcohol isku waxay ka kooban yihiin oo wad hydroxyl group marka general formula aan ka hadlayna general formula waxa waa C7N H27 plus 1 OH mar walba OH baa tahay N minus waa number of carbon N maxay u tahay inta number of carbon kan maxaa haysta methanol carbon hal carbon waan ku bedelo marka haye hydrogen ta waxa hoos yaalla iyadana 2N tuuga marka n ku dhufay n waa imisa waa 1 n waa number of carbon plus 1 waxaa ka soo baxaya 2 times 1 waa 2 plus 1 waa 3 marka carbonka hadda waa 1 hydrogen-tuna waa 3 oo hadda raaci walaba muujiyo sida caadiga ah la socoto marka waa maxay
qaabkaas uu soconaysa ku bedel marka haddana waxa qaata isla general formuladii ee wadaagaalin ethanol oo kale waa maxay waa laba carbon carbonku meesha inta laba ku bedelo halkaana waa in hydrogenta hoos taalayna laba ku bedelo hal ku dar carbonki laba hoos taal hydrogenta waa maxay waxa hoos yaalo 2 times 2 waa 4 plus 1 waa 5 ya marka 2 gaani waa carbonki 5 tan waa hydrogenta waa tan waa jidda and so on saasi ku soconaysa marka general formulas ayay faamirigan guubahaanba in wadaagaan they are named by replacing marka la magacaabayo eedii ugu dambeysay oo ethane isano waxa soo dhawaamay waa alkaneka ma waxa lagu bedelaya eedii ma waxa lagu bedelaya ol ma lagu bedelaya magacaan waa maxay kanoo hadda ugu horeeyay kala waa meta nol methane buu asama wuxuu ahaa methane idaas waa la bedelay maxaa lagu bedelay ol baa lagu bedelay methanol ethanol propanol butanol heb bentanol something like that baa la wada sida hadda u jeeday ethanol tusaale way halkaan ugu arkan waxa wada two simplicity of two simplest molecule of alcohol waa methanol iyo ethanol labada ugu simplesan ugu yar way physical property of alcohol marka astaamaha duleed ee alcoholku leeyahay physical property-giisa markan ku aadnaa dhowr qodob baan eegayna insha Allah ta'ala waxaan eegayna koow wax loo yaqaan miscibility alcohol is miscible with water ama miscibility with water wuxuu ku bilmaa biyaha horta oo ku milmaa miscible with water miscible marka la leeyahay minus waa biyo ku milmaa miscibility to measure how the easily liquid mix sida liquid-ku isugu qasmaayo ayaa wax loo yaqaan miscibility sida laba dareere oo kale isugu qasmaaneen yaa leeyahay alcohol iskuna sida state ahaan wuxuu u jiraa waa liquid ayuu jiraa alcohol isku waa miscible liquid isbaliyaha miscible liquid minus waa liquid dissolving in water waa dareerayaasha ku milma biyaha iyo biyuhu isku milmaaya maxaa keenaya inay isku milmaanaan maxaa sababaya inay isku milmaanaan miscibility of alcohol is with water due to their ability to form hydrogen bond waxa keenaya wada ay sameeyaan hydrogen bond alcohol isku waa hydrogen bond bay sameeyaan biyuhuna hydrogen bond bay sameeyaan marka waxay sameeyaan hadda ka soo qaad methanol ka soo qaad methanol solo nooc ama methanol halkana biyaan dhiganaynaayaan biyuhuna waa noocaa solo nooc ama biyuhuna biyuhu waxay leeyihiin lone pair isbeddel hydrogen to halka lone pair isbeddel oxygen to lone pair isbeddel tan lone pair isbeddel marka halkan hydrogen tan waxay la sameeyneysaa oksijiintii maxaa la yiraahdaa ku jiday methanolka ayay waxay la sameeyneysaa dabar marka isku milmaano way dabarka ay la sameeyneysaa waxa loo yaqaan hydrogen bond hydrogen bond oksijiintii la socotay methanolka oo alcoholka iyo hydrogenti biyaha ayaa bonded together isla isku dabramay dabarkaas ma aha dabar kimikaaleed waa dabar physical bond baa yahay waa hydrogen bond waa dabarka determine garanaya melting and boiling pointiga dabarka determine garanaya way marka hydrogen bond bay la sameeyaan in biyaha iyo alcoholka marka isku milmaanin they dissolve to each other okay miscibility of alcohol is 20 degrees marba marka dambeysa miscibility milmida alcoholka biyuhu waa soo yaraanaysa goorma as increasing the chain jayn laga soo faydar carbon hydrocarbon ka silsiladu markay sii siyaado macnaheedu halkaan waxa loo jeedaa waxa ugu aamka ku milma methanol baa ugu hor milmaysa biya waxa ku xiga ethanol baa ku xigta mid labaad ee ku hor milmaysa laakiin markay silsiladu dheeraato hadda saddex meel ku sii siqaynaa soma carbon ka saddexaad hydrocarbon ka sii batay waxa halka interference imaanaya intermolecular force ga xog ba waxa interference ku keenaya ma garanaysa hydrogen iyo carbonada batay ila dabarka waxa sameeynaya waa OH ta iyo biyaha isla sameeynaya hydrogen ka iyo carbon ku la sameeyn maayaan in dabar biyaha la sameeyn maayaan ee biyaha waxa dabarka la sameeynaya waa OH oo boolarka oo meesha ku jira oo boolarka ka dhigay biyuhu waa boolar marka laba boolar way laba boolar molecule this two boolar molecules dissolving ee jaada way isku min maayaan labadooda way
marka si bal mar walba silsiladu dheeraato hadar carbonka ku jira mar walba uu dheeraado waxa weeyaan miscibility degrees oo yaraanis way volatility waxa leeyahay volatility waxa waaye sida shaygu isugu bedelo uu shay dareera ayaa aaminka wuxuu isugu bedelaya uu imika ka soo qaad ethanol oo kale ama waxyaalaha farmashiyada yaalo ethanolku ay ka mid tahay oo antiseptic oo nabarada ama harta marka qofka la durayaan dhahay la mariyo kale daboolka hadii laga qaado aaminka waa maxay hawada galeysa hawaa biyaha hadii hawada daboolka laga qaado waxa weeyaan muddo sidood ay haanayaan isbedel maayaan hadaan qorax la dhigin uumi bix maayaan oo muddo uumi bix maayaan laakiin iyadoo meel haara taala easily fibrous because boligeeda ayaa wuxuu yahay waa yarihay haddana waa maxay waxa loo yaqaanaa volatile liquid dysphagia alcoholic volatile laakiin volatile tugooduna wuxuu ku xiran yahay dabarka hydrogen bond ku xiran yahay hadii mar taqaan lahayd ee jeenku dheer yahay silsiladu dheer tahay volatile tugu waa maxay way yaraanaysaa midda midku ka yar yahay alcoholic waa more volatile methanol waa more volatile ethanol baa ku xigta waxa propanol baa laakiin butanol marka ka hadlayna waa less volatile than fast 3 alcohol family saddexda marka la wako yara less volatile bay ka noqonaysaa how I as carbon chain of alcohol is increase the volatility degrees waa yaraanaysa volatility due to the hydrogen bond between hydrogen bond kaas u dhaxaya alcohol alcohol molecules ku dhaxaya molecule of alcohol marka leena kuwan laga hadlimaayo waxa laga hadlaya methanol kan iyo methanol kan iyo methanol kan dabarka isu haya laga hadlay xoogay ka dhax jiray laga hadlamaayo methanol kan xoogay isu haya kaligis these two methanols methanol molecules kan xoogay isu haya marka hadal jumbo bale wayay xooga marka maxaa reduce gareynaya u yaraanaya volatility marka uu yaraanayo marka volatility waxa la yiraahdaa waa easily fibrous ama easily was liquid turns to fiber in liquid ku isugu bedelo si fudud fiber uuno sidoo kale alcohols are polar hayeen waa polar molecules due to the presence of polar hydroxyl group oo hasta samhay tahay polar way the boiling point of alcohols increases waa siyaadaya goorma boiling point of alcohol waa siyaadaya goorma siyaadaya with increase the number of carbon atom marka carbon atom ku sii siyaadana boiling point waa siyaadaya macnaheedu marka silsiladu siyaado the chain length of alcohol marka siyaado melting boiling point increases waa siyaadaya boiling point maxaa uu caay marka the reason why alcohol have higher boiling point than alkenes maxay alcohol waxa jira hadda markaan soo qaado methane iyo methanol hadaan isbarbardhigo this is what methanol methane baan isbarbardhigo labadaba markaan isbarbardhigno waxa more boiling point ama waxa higher boiling point waa maxay alcohol alcohol waa higher boiling point kana waa less boiling point sababtu maxay tahay marka waa xoogga isu haya waa xoogga isu haya kana waa alkane waa nan boolaro waxa isu haya xoog la yiraahdo van der waals force instantaneous dipole induced dipole force instantaneous dipole induced dipole force waxa yahay waa weakest force waa xoogga ugu daciifsan kana maxaa isu haya alcohol iska wixii alcohol maxaa isu haya wixii alcohol waxa isu haya xoog la yiraahdo hydrogen bond of the xoogga marka intermolecular force ka hydrogen bond ku yahay waa xoogga ugu strongasan xoogga ugu strongasan way simple marka sidaas ayaan insha Allah ta'ala u kala saaran yaray hadda waxaan aragtaa halkan sawirkan waxaan ku arataa alcoholki methanol oo la sameeyaysa hydrogen la sameeyaysa magalanaysa hydrogen of water iyo oxygen of ethanol oo alcohol ah dibcaha gudgudana arkayse waxa ku tusayaan hydrogen bomb ku tusayaan partially oxygen to waa partially negative hydrogen to waa partial positive haga electronegativity ga mid badan baa simbale de lagu muujinayaa negative more electronegative ka ayaa laga dhigaya negative kan positive kan waa less electronegative way marka hydrogen bond ka halka waxaan filayaa inaan aragtaan sida uu jiro oo ama biyaha iyo oxygen aanay alcoholki qaabkeeso haystaan simbale wadan waxa marka arkayna tobanka ugu horeeya alcoholisku waa tobanka neena ka rabay waxaan laga rabaa magacooda waxa laga rabaa hadda halkan shan baan ku qoran shan dabana table ka dambeeyay ku imaan doonaa molecular formula
structural formulaadi allah subhanahu wa ta'ala muhammad iyo boli bonti bal boli bonti fiiris uu kala badan yahay mid midku ka weyn yahay wa ka boli bonti badan yahay 6 iyo 7 9 iyo waxa somartan wa ka kala badan yahay kan xigana fiir shanta xigtan waa tan hexan wanol banta hebta wanol something like that waa u jeeda formulaadi structural formulaadi iyo qiimihii sidoo hadana u sii kala badbadan yahay midka ugu hooseeya waa decan one all yani decan one all marka la yeeyo waantaas waa position of alcohol ka u noosheysa decan all waa oran karaa laakiin waa maxay position of alcohol ka oo smash haysta inuu muujinayo mar walba one beer ka gelinaa hada family gana structural formula aanu marka hada waa kan ugu boolin point badan way hada saw jid halka waxaan ku arkayna displayed formula of fast six alcohols alcoholiska lixda ugu horeeya afarta ku xigana insha Allah ta'ala qaabkan uu muujinabaad uu sawirsan uu muujinaysan hadii ilaahay idmo sidaas display ku soconaysa mar walba maxaa ku siyaadaya hexanol hadda mid ugu dambeeyso maartaan maxaa ku siyaadi doona hexan one oo kale hadaan dhahay maxaa ku siyaadaya CH2 ba ka maqan CH2 kaliya ku dar CH2 marka ku dandho waa heptanol heptan one oo laandho CH2 kan ku xiga hadaan ku daran yara waa maxay waa octan one oo okay waxaan ku xigay marka two ways to manufacture ethanol laba hab oo lagu manufacture karo oo lagu sameeyo ethanolka in industry there are two ways for making ethanol in industry waxa jira laba hab oo ethanolka lagu sameeyo warshaduhu ku sameeyaan ethanol is made in two ways labada hab waa one biological iyo one chemical midna waa biological midna waa chemical oo waa maxay labada way waa biological chemical oo romano laakiin magac ahaan maxay labada laba reaction way labada falgal ee lagu sameeyay waa fermentation iyo hydration maxaa la khamiirinayaa marka waa glucose baa la khamiirinayaa ama sugar marka biological way weeyaan fermentation because of sonkorto waa biologically sonkorto waa waxa la ka imaanaya from living organism isintu ruuxeedu waa from living organism laakiin haba ahaan fermentation ku wuxuu ka waa biological process khamiirintu okay hydration of isin isin biya lagu daraayo chemical way baa taa loo yaqaana marka aan eegno labada reactionadoodi by fermentation by fermentation kaan yar fermentation marka la waa khamiirin maxaa la khamiirinaa khamiirin marka la waa wax waa anaerobic respiration waxa laga qarinaya oxygen oxygen waa ethanol is made by ama is made from glucose by ethanol laga soo sameeyay sidee looga sameeyay by using yeast iyadoo la isticmaalayo yeast waa unicellular fungi waa noole waa microorganism hadaba marka lagu khamiirinayo maxaa lagu sameeyaa ama waxa leenahay ethanol made from glucose by fermenting iyadoo lagu khamiirinayo yeast marka khamiirintu waa maxay waa absence of air oxygen meesha kuma jiro oxygen tan meesha laga saaray fiir marka reaction ka fiir waxa ka soo baxay glucose yeastiga marka lagu khamiirinayo waxa ka soo baxaya ethanol carbon dioxide iyo energy tawar baa ka soo baxaysa imika hadda waxa taqaana burka oo kale marka canjeelada la dubo oo kale cajiin baa lagu diraa cajiinka waxa la socda waa yeast fixisada yeast baa ku jira yeastiga fixisada ku jira maxay kaanta marka waa leafy cells enzyme baa ka koontay enzymeskaas waxay energy ka soo saaraan oo anaerobic reaction baa wuxuu ka dhacaa halka dayna waxay ka soo saaraan tawar marka inay canjeelada kacday inay kacin waxa lagu ogaanaa indho wax leeyahay soma abuur bay sameeyaan abuurtaas waa bubbles of carbon dioxide marka la dubana waxa ka soo baxa caraf marka birta ama laga qaadayo dabka caraftaas waa maxay waa ethanolkii oo infabrate groves oo mi baxaysa way iyo energyga oo isna baxay marka yeastigu waa leafy cells waxa looga baahan yahay enzymes catalyze the reaction catalyze kareenaya reaction-ka waxa loo yaqaan fermentation waa exothermic oo energy buu saaray energy give off way reaction-ka labaad marka ay sameeyso waxa loo yaqaan hydration of ethene oo reaction-ka labaad ee lagu sameeyo aan dhahay ethanolka hydration of ethene baa la biyeynay hydration means addition water is added on biya waxa lagu daraaya isin this is waxa loo yaqaan waa addition reaction yara ee hadda fangalka isin waxa lagu daray biyo waa water vapor waa steam laakin condition is baa loo baahan condition iskaas waa maxay waxa loo baahan yahay low temperature high pressure
ayaa loo baahay si loo helo best yield iyo catalyst la yiraahdo phosphoric acid ayaa loo baahay. Catalyst waxa hadda marka product will be ethanol ayaa ka soo baxday. Reaction waa reversible means waa reaction backward and forward, sidoo kale waa exotherm. Catalyst loo isticmaalayo waxa weey maxaa lagu filayaa to speed up the reaction, falgalka ayuu tadejinayaa waa phosphoric acid catalyst la isticmaalayaa. Okay, exercise kan baro ku dambayay insha Allah ta'ala ku gabagabeynayna 10 keenni todobaad hadii ilaa idmo. Su'aasha koowaad, explain why ethanol is higher miscible with water. Maxay aad ugu milanta ethanolka biyaha, maxay aad ugu milanta sidoo kale benta one oil miscible with water but less than marka loo eego magaranaysaa wax la yiraahdo ethanolka benta one oil waa less miscible with water, sababtu maxay ku dhacday sidoo kale ethanol waa higher volatility than the propane. Waxa weey marka su'aalahaas aan laga jawaabayo su'aashan labaad oo ah tablekaas oo ay ku jiraan methanol aan dhahay alcohol groups homologous series dabadeedna su'aalahan ka hoosay laga wadiyo A B C oo su'aashu goor isaa dhigto 5 functional group ka dhamaan alcoholiska general formuladooda guud ahaan ba biidan yar laga rabaa midana waxa laga rabaa kuwa xiga next midka xiga homologous series ka hexa 1 oo ka xiga formuladiisa insha Allah ta'ala qorno. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.